kulanti wanaagsan daawudiyaal halkani waa dalmar niyis qodobada ugu waaweyn wararka xilligaanna waxaa qeybka hubkii ugu badnaa ee huwanta gobolka sool oo u gacan galay qaranka somalilan iyo ciidamadii harti oo durbadiiba baaba-ay qorshahaalis oo ay jamhuuriyadda u cilaamisa dhinacyadan iyo kale carar culus oo ka bilowday gobolka sool ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa tibinta kalena waxaa qaybka beesha majaerteen oo qaadata go-aan ka dhana waxkabedelka dastuurka soomaaliya iyo xasan sheekh maxamuud oo u direen fariin casaasiya miyuu aqbali doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo go-aana qaryska tuurnamaa waayihii dambe lagu eedeynayay qodobada iyo kuwo kale goortan waxaa qayb ka yihii tebinta wararka shabakada dalmar news daawadayaalae u diyaar garooba isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadai aad daawateen iyo kuwo kale inu gudagalna ku birboogeena youtube ee dalmar news hel warar iyo warbixinno deg deg a oo ayna halkan goorkasta ku ambaqaana tabintooda aynu ku bilowno huwanta gobolka sool waxay xilligan wajahayaan mid ka mid ah xaaladihii ugu adka taasina waxaa horseed u noqota cadaadis culusoo ciidamada qaranka ay ku hayaan iyo dhowr jaha weero looga qorsheynayo in lagu adkeeyo si gacantooda looga saaro magaalooyinka muhiimka talisyada fadhiyada ay muddada gacanta ku hayeen kadib markii ciidamada somalilan deegaanada bari ee gobolka sool ay banneeyeen jamhuuriyadda waxay dhigaysaa dabino waaweyn oo durbadiiba horseed unoqota inay ku dhacaan xubno kamid a hogaankii howanta gacanta lagu dhigay ey iyo gaadiid dagaal o ay wateen xowixii ugu dambeeye naga soo gaaraya gobolka sool ayaa ku waramaya ciidamada somalilan inay u suurta gashay inay gacantooda galaan hubkii ugu badnaa ee howanta taasina ay horseed u noqotay kale cararka kooxahan iyo inaysan xilligan u barbardhigi karin awoodaha military ee jamhuuriyadda somalilan ee ku wajahan qaranka waxauu bartilmaamaysanayaa talisyada fadhiyada iyo xarumaha kale horseedna waxay u noqonaysaa tani inay si degdega loo gaaro goob kasta oo fadhi waa kooxahay abaabulka ka dhanka ah ee jamhuuriyadda waayihii dambe ka wada deegaanadaasi saraakiisha ciidamada somalilan ee ku sugan furimaha hore dagaalka ayaa shaaca ka qaad in gacanta lagu dhigay in ka badan saddex gaadiidka dagaalka oo ay lahayd beesha dhulmahaate taasina waxay horseed u tahay in ay dhinacyadan wajahayaan mid ka mid aha cadaadiskii ugu adka iyo howlgal milatari saddex jaha ayaa loo qorsheeya weero ciryodhula in looga adkay waa gobolka sool sanaag deegaano katirsan iyo cayn ciidamadana waxay kaabiga ku hayaan magaalooyinka boohoodla laas caanood iyo deegaano kale qorshuhu qarankana waa in si degdega durbadiiba loo gaaro goobahaa si kooxahan deegaanka looga ciribtiro muddo dheer ayaa la dejinayaa saraajiyada dagaal iyo qorshaha ka dhankae kooxahan uu qaranka u maleegayay taasina waxay horseed u noqon doontaa soo gaabinta waayahoodii dagaal iyo in deegaanka ay abaabul falal kale oo amni darro ilid ah ay kasii wadaan xogtii ugu dambeysa xilligan kasoo gaaraysa shabakedda dalmar neyus waxay xaqiijinayaan ciidamada qaranka ee somalilan ee howlgalka culus loo diyaariyey inay yihiin kuwo e hadafka ugu weyn ee xilligan leeyihiin ay tahay guud ahaanba cagmarinta kooxahan iyo in deegaanka laga saaro somalilan waxay dejisay istaraajeedihii ugu xooganaa ee dagaal ee xadka iyo xaduudaha muddo degdega lagu soo xirayo waxaana furimaha hore dagaalka soo gaaray dabaabaadka hobka culus gaadiidkii dagaalay ugu badnaa taasina waxaa dheer hobka iyo sanada kale laga gacan maroojiya kooxaha khatarta ah abaabulkii harti ee gobolka sool ayaa farshilmay waxaana albaabada loo xiray damaaciga dhinacyadaas iyo abuuritaanka kooxiha hargixisada ee deegaanka ay somaliln si weyn kaga hortagtaywaaytimaamsaa awoodaha qaran ee deegaanka galay inay yihiin kuwa lagu bartilmaameysanayo fadhiyada talisyada iyo xarumaha kale horseedna u noqon doonto in muddo kooban lasoo gabangabeeyo kooxaha dagaalka ba-an ay somalilan kula jirto camar madaxweyne ayaa ciidamada lagu fasaxay waxaana la qaadi doonaa howlgallo kama dambaysa qorshaha ka dhanka ee madaxweynaha somalilan iyo ciidamadiisa howlgalayana waa in guud ahaanba deegaanka laga saaro kooxahaasi muddo dheer waxaa la dejinaya staraajiyadaha iyo howlgallada culus ee dagaal qorshaha guud ahaanba deegaanka looga cirabtirayo kooxahan taasina durbadiiba way hirgashay hadafyada e ugu waaweyn ee muuqdana waa inay soomalilan ku dhiiranayso qaaditaanka dagaaladai ugu adkaa qorshuhu ee somalilanna waa mid ka mid ahaa kooxahan afmeritaankooda qaranka waxa uu qaato go-aano culus iyo howlgallo militari oo guud ahaanba la doonayo xilligan in lagu afmeero khatarta kooxahaasi dhanka kale waxaa burburay ciidankii difaaca huwanta kuwaas oo ay somalilan qaadata gu-aano halis ku ah waxaa deegaanka isaga baxay intii badneydba ciidankai gurmadka ku yimid kooxihii haraadiga ahaana waxaa kala carar ku dhacay horseed u noqotay in gaadiidkeedui dagaalka gacanta ay u galaan ciidanka somalilan tani waxay mar kale halis weyn ku abuureysaa noloshoodana khatare ay ku tahay in ay deegaanka kusii joogaan kooxahan muddo dheer jamhuuriyadda waxa ay ka shaqaynaysa qorsho dagaal oo culus hadafka ugu weyna waa in deegaanka laga ciribtiro kooxahani bartilmaameedka somalilan iyo howlgalkeeda dagaal ee adag ee gobolkaas waxa u muuqdaa mid soo gabagabay doona guud ahaanba abaabulkai hartii iyo qorshayaashoodii dagaal ee deegaankaasi muddo dheer mar kale beelaha harti waxa ay maleegayaan shirqool dagaal iyo inay abaabul rogaal celis ay sameeyaan maadaaba siciidani mar kale isku caleyma saaray maamulka puntland balse tilaabadaasi somalilan waxay ka qaadata qorshayaal ka dhana oo xasaasi ah taas <muchas> oo lagu bartilmaamaysan doono fadhi kasta oo dhinacyadan hormood ay u yihiin jamhuuriyadda waxa ay ka duulaysaa nabada iyo nolosha bulshada waxaana dib loo soo celin doonaa xasiloonidii iyo sidoo kale arrimihii horumarineed ee ka jira deegaanadaasi ama meyrkama dambaysa ayaa ciidamada ee soomalilan lagu siiyey jiidaha hore dagaalka taa oo ka dhigan mar kale in uu qaranka tiigsan doono halka xaduudaha u ah qaybihii dhexe shabakada wararka dalmarniyis ayaa la socotay bogana youtube hadii aad ku cusubtaa ku biir hel warar iyo warbixino aynu goorkasa baahintooda halkaan aynu ku amba qaadno kuu biir bogana youtube markaana aynu aadna garowe siciidanio hogaamiyaha mar kale isku caleema saarey madaxweynaha maamulka puntland ayaa markale dib uu ambaqaaday dagaalkii kala dhexeeya dowladda soomaaliya soona saaray qoraallo xasaasiya isagoo kaashanaya dhinacyo kale madaxtooyada puntland qoraal ka soo baxay iyo shir ku dhex maray madaxweyne siciideni ku-xigeenkiisa guddoomyaha baarlamaanka iyo madax hore xilal kala duwan puntland kaga soo qabatay iyo dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa shaaca looga qaaday qoraalka ayaa umuuday mid siciidani u diyaaryahay inuu sii wado dagaalkii khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk kadib markii dib loo doortay sideeda bishan aynu ku guda jirno qoraalka iyo laba qodob waxauy koobayaa mid inuu yiri inuu shirka kusoo baaq qoraalka waa laba qodob oo ka koobnaa mid ka mid ah ayaa lagu yiri shirka waxa uu ku baaqaya dowladda federaalk ee soomaaliya in ay arimaha masiiriga ah ee federaaleynta iyo dhamaystirka dastuurka federaalk ee soomaaliya laga wada hadlo lana harkiya tillaabooyinka socdayyo in la iska indhatiro arrimahaasi arinta la yaabkale ayaa ah inuu deni iyo madaxdii hore ee puntland weli uu ka muuqdo khilaafka puntland kala dhexeeya dowladda soomaaliya balse aysan wax erey ah oo ka dhihin arintan maanta ugu muhiimsanaye soomaaliya ee arimaha xiisadeed ee badda etiobiya iyo soomaaliya ay ku dooneysa in ay ku boobto qeybo kamid ah dhoolka soomaaliya sida ay dowladda federaalk ee soomaaliya cuskanayso shirkan waxaa isugu yimid madaxweynaha maamulka puntland ku-xigeenkiisa eliyas cismaan logotoor adoomiyaha golaha wakiilada cabdirasaaq madaxweynihii hore ee puntland sidoo kale ra-iisul wasaare hore ee soomaaliya cumar cabdirasheid cali sharmaanka madaxweynihii hore ee puntland senatar cabdiraxmaan maxamuud faroole wasiirkii hore arrimaha dibadda soomaaliya ambasador axmed ciise cawad iyo xoobna kale oo muhiima si kastaba xasan sheekh maxamuud waayihii dambe waxa uu qaadaya tillaabooyin xasaasiga kayladhaanta puntland ma jirto tillaabo ku wajahan oo ay dowladda kaga hortagi doonto marka laga soo tago dagaalka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya ethoobiya hurinta akhbaaraadka shabakadda dal marnius waa naga intaawad ku mahadsan tahay daawashadaadae nabad geliyo